waxaan aad ugu faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inay xilligan halkan u joogaan iyagoo raba inay muujiyaan xuquuqdooda muwaadineed oo ay muujiyaan dareenkooda iyagoo ka fikiraya mustaqbalka dalkooda iyo in hore loo sii wado muhiimadda ay ku fadhido dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dawladnimada dalkan. maalinta berri ah waxaa inoo ballansanaa inaan isugu soo baxno mudaaharaad, laakiin maadaama uu jiro is-afgarad ka dhex dhacay midowda musharaxiinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada qaarkood oo shir hadda ugu soo gabagaboobay magaalada, ayaan waxaan ku heshiinay in dib loo dhigo maalinta banaanbaxa, waqtiga iyo meesha iyo saacaddana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii Ilaahay raaco. laakiin aan isla fahamno waaye magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa doorasho lagu qaban karaa? magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa dawladnimo laga hirgelin karaa? magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa xorriyadi ka jirta? haddii aan bannaanbax lagu aamini karin doorasho iyo dawladnimo miyaa lagu aamini karaa? miyaan rabnaa inaan xuquuqdeenna ka tanaasulno? dawladnimadu waxa ay rabtaa dulqaad, waxay u baahan tahay in la aqbalo waxa isku keenahaya oo ah dastuurka. macnaheedu waxa ay tahay qodobka dhigaya in qofka Soomaaliyeed uu dareenkiisa muujin karo iyadoo aan cid ka baqin, waa waxaan kulligeen xaq iyo xuquuq u leenahay. soo ma aha inaan xuquuqdaas ku dheganaano. waxaan isku soo bixi doonaa annagoo kumanaan ah magaaladoo dhan ah si aan dareenkeenna u muujinno, sababtoo ah dalkan inay ka dhacdo doorasho xor ah, xalaal ah, loo siman yahay waa xuquuq ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. mana aqbalayno, idinkuna ma aqbali doontaan inay ka dhacdo doorasho aan xor iyo xalaal ahayn. mar kale waa idin mahad celinayaa. waxaan idinla soo xiriiri doonaa annagoo og waqtiga, qaabka, goobta iyo meesha uu banaanbaxu ka dhici doono, maadaama haddana ay khasab noqotay in la aqbalo xuquuqdii shacabka. waxaan rabnaa in magaalada Muqdisho oo dhan ay isku soo baxdo haddii Ilaahay raaco. waa mahadsantihiin. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.